faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal al-shabaab iyo ciidamada dawladda ku dhexmaray duleedka degmada ceel waaq ee gobolka gado dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowlada federaalk soomaaliya oo roondo maalin iyo habeenah ka waday duleedka deegaanada dhaca degmada ceel waaq ee gobolka gado ay jidka u galeen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab sagaal kooban ayaa ah duleedka degmadaasi waxauu ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo weliba kooxda al-shabaab ee weerarka gaadmadaa kusoo qaaday ciidamadii roondada ka waday dulaedka degmada iyadoona halkaasi ciidamada dawladda ay khasaaro ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda al-shabaab ee weerarka soo qaaday ciidamada ayaa saraakiisha hogaamineysa waxay sheegeen in jab xoogana dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen al-shabaab sidoo kalena ay isaga carareen xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa kooxdaasi dulaedka degmada ceel waaq ee gobolka gado ciidamada ayaana hore usii watay rowndada weliba howlgalada ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada dhaca dulaedka degmada ceel waaq ee gobolka gado xaalada ayaa haatan ah mid degan iyadoo sidoo kalena saraakiil iyo weliba ciidamo gurmad ah ay gaareen halka dagaalkuu ka dhacay ciidamada dowlada federaalka soomaaliya ee kusugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka gado ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay waxay bilaabeen howlgalo ay ka wadaan gudaha iyo duleedka degmooyinka gobolka gado kaaso ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanada iyo degmooyinka gobolka gado ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ayaana dagaalo waxa ay la galeen xubnaha ka tirsan kooxda al-shabaab ee ku sugan deegaanadah qaar ee gobolka gado i b s bank waxa uu ku hayaa kaarar caalamiya oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid waana bangiga keliya ee bixiya adeega fise card guud ahaan dalka noocyada master card ead ka helaysa i b s waxaa ka mid a classic master card iyo wel eliit master card نعيد في سكاد اد كارثه اي بي اس نوحه كامله كراسه في سكاد يا إيه انفينيت في سكاد